بقدر كين هل كي يكون بس بقدر كين بقدر كين نيني نشبوته ولا يده هذا مركو يربط الدراج إسكات وانا يده هذا حش كان قبنا يا رير كود نساء كير هليين أي حاجة كل شيء كان وحكوا هذا ليه مغلس يا برش على مد حدود نقيت شلا بقولونين وحسات سنه وحن ودوي وحا برش على نساري وحن قادين نكا وحلود اللي سووا حشني ما يوسف هذا سواشي نكا نعصدا بوها kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo aan ka qaadi doono afhayeenka beelaha habar jeclo maxamed cawil si arag oo aan kula kulmay magaalada hargeysa ee caasimadda somaliland en afhayeen ugu horeyn ku soo dhawow warbaahinta xogogaal en bal waxaad nooga warbixisaa xaaladihii ugu dambeeyay ee en bariga ka dhacay iyo halka ay hadda wax marayaan yusuf waadiyad baan soo dhawaynaa warbaahinta xogogaal warbaahin aan aad u jecelahay aad baan u dhageystaa warbaahinaha aan aad u dhageystay ku celceshado mar walba wararkooda ayaad ka mid tihiin waan soo dhaweynayaa sida aad ka warhaysaan xaaladihii bariga Soomaaliland weli sidii bay u taagan yihiin way socdaan diyaargarowgii baa lagu jiraa labada dhinacba waa la isu diyaargarowyay waxba kuma kala qarsoona diyaargarow baa lagu jiraa ballaadhan labada dhinacba way een maalmihii ugu dambeeyay waxaad ku soo gnayd Hargeysa iyo toddobaadadii ugu dambeeyay een bishii May baa lagu jiraa oo Soomaaliland ay si gaar ah u dabaaldegto een sidoo kula ahaa dabaaldegii 18 May waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dadkii dhinmayd dabaaldegay ama dalka gudihiisa joogeen ama dibadiisa joogeen oo dad igu qaaliya si wacan shucuurtooda muujiyay mar walba waa maalinta anigu aan gaarka u leeyahay ee Soomaaliland gaarta u leedahay waxaan ilaawayn Yuusufow dadkii dabaaldegay ee wari dad badan baan jeclaa waxa aad iyo aad aan xusuustaa ilmaha yar way meel joogo ma garanayo way wuxuu ku dabaaldegayaa calankii way meel cidlaab u jooga way waa ilmaha yar cidlaama joogto waa wax igu qaali oo qalbigayga si gaar ah u saameeyay way waa waxa aan ilaaliyo ama aan doonayo inay gaaraan مقصد كوتي يور مركود مركا حنبل يان ليا مي غوديها جوغين امي ديبيدها جوغين ومي ديرير سومالان يدين مي دي دبال ديكتي حنبل يان لي وي ان وحتى افيانكا بيلا حبر جيلو ان ديغان كاسي او اه ديغان مدا اوغو بلارن كاميدا سومالان ان دعدوينكا سومالان لا سو ترسان انت بدا سامين كوله een deegaankaasi wuxuu lahaa gudi iyo uqaal go'aamiya mustaqbalka iyo masiirka Soomaaliland qayb ka mid ah muran xoogan baa soo dhex galay muxuu murankaasi salka ku hayaa ma siyaasiyiinta mucaaradka iyo muhaafidka ayaa ku hirdamaaya deegaankan Yuusuf markii hore way jirtaa inay iska daba hadleen gudiyo iska dambeeyay wada hadal iska daba hadlay marka hore reerkayga looguma baran inuu iska dabaad iska garab hadli jiray waxaan aad iyo aad uga raali gelinayaa ummadii beesha ee maqashay hadallada gudiyada iska dabaadlay waan kala raagay waan ka cadeysnaa inay iska dabaadlaan ma doonayn markan hadlay khaldamo waa laga aamus jiray marka cid hadasho waa laga aamus jiray laakiin waxa bilaabmay yoyo tanba media ka bilaabmay ama qurbaha joogeen ama qulqulaha joogeen markii hore waan ka raali gelinayaa cid kasto beesha ama ciidamada SSB ee ciidda jooga aan noqoto waxaan leeyahay markii hore raali ka ahaada gudiyada iska daba hadlay haddii aad isu haashay maxaa keenay markii hore nin yiri Soomaa habar jecel ma jirto maadarkii way nin waliba wuxuu lahaa midnimada reerka la ilaaliyo ragguna maamkoodu waa madaxyaafkood baalay waa la isku qaban karaa danta reerka waa la isku qaban karaa ninba si bay ula yakaan kartaa ama siyaasadii ha gasho ama fikir ha galo reerkii waxa soo wajahay colaad waxa soo wajahday siyaasad wax noo gaara iyo wax nagu gaariba way jiraan sidaa darteed ragga waxa la isku qabtay sidan bay wacan iyo sidan baa wacan waa fikir waxaan halkaa markaa u arkaa inaan nin yiri habar jecel oo ah la baabiyo jireen nin waliba wuxuu lahaa midnimada reerka laga shaqeeyay wax dhibi kuma jirto waxaan halkan salaan uga dirayaa markii hore suldaanka guud ee beesha waxaan halkan uga dirayaa oo aan ka codsanayaa suldaanka guud inuu shir degdeg ah noo qabto si looga samato baxo colaadda iyo siyaasadda way suldaanku hore shirkii burco ee dhowaan ay beesha ku qabsatay
إن وحكا سو ساري ورمرتيات سيدو كالي ورمرتيات كالي او قرانا والغا سو ساري لابدا ورمرتياتنا مركا لا ايغو اسخلافي ما دام السلطان كان ولي لفلين باقي سي اها ان ريركو اي اسكو دوبنادان دن تودونا اي تحي دين اي ديگام دو دا دفاع دان محاها تان سلطان كو هاري وحكو هاري مر والبا مرچ علون نغن ايو سلطان كو وي سلطان كاستا أما حبين كاستو قدي رير بيكتي مي عرضاه وصاد بيكتي وي لكن وحمق عرير كهوان وحجر سلطان كقودي يافيين كقود أي أجره وي لبضع الشي ومرجع وقدم بيا فيين كقود بياشا هي سلطان كقود وحمرجع وقدم بيا يقوان كقدم بيا اللي هو سلطان كقود وح كاستو يمادنا قوان كذي سقالي هدي شركي هوري قوان كقصوب حيواني فوليني انت فلنين فلسابان كل رجوين اي كدنبي فلن دونتا ان شاء الله وي ان ديغان كو لوان وحا سوين براها برشادة اوصوك الشاي ان اي سمايستين كو ديكا لدوين او سلطان كو مالين تاسي شاكي او سيدا ان كو ديدا داقال قوك عليه ارين تاسي محاد كو اكتهادو وي تيران كو ديداسي وي وينا شاقيا وي كو ديدا رير كو شاقيسا والله اسكو غرنا فكرة كلمة دا هوران كو شاد ادي فكر كب labada qof ee reerka wada leeyahay isku qabtan oo umad badan habar jaalo haddii isku diidan oo la isku garan waayo marci loo soo noqonayo waa sultaanka guud arinta go'aanka u dambeeyay kama damaystaan isagaale waana hadii la isfahmi waayo laakiin waxaanu kamidaysanahay midnimada reerka meel kasta baa joogo qofku way hadoon inta kaga baxno in tan deegaanka bariga burco iyo gudidiisa in adigu fariisinkaagu waxa weeyaan degmada qorilow halkaasii waxa ku sugan ciidamo tiro badan oo in madaniga ah in balka waran ciidamadaasi qaabka ay u shaqeeyaan iyo qaabka ay u dhisan yihiin ciidamada madaniga waa ciidamo markii hore laba jabhadood baad ilaacay way jabhad leeyahay SSC baad ilaacday markii hore waxay ka dilaacday oo ka farcantay markii hore Soomaaliland way waxa ka daba dilaacday mid la yiraahdo SSB oo anagu aanahay way ayaa ka daba dilaacday waa ciidamada jira waa ciidamo garab taagan mar walba ciidamada qaranka Soomaaliland ee garab taagan waa ciidamo ilaaliya difaaca qaranimada Soomaaliland iyo deegaankooda way kamidaysan arinta way in ciidamadaasi dad badan baa walaac ka muujinaya qaabka ay u aasaasan yihiin iyo sida oo kale khatarta ay keenin karaan hadii ba xal laga gaaro colaadan laascaanood ka taagnayd sanadkii ugu dambeeyay een oo tusaale ahaan gobolada bariga oo kale inay goosan karaan hadii ay isqarnaafaan xukuumadda een arrimahaas ay adiga ku muuqdaan may mar walba waxay ku tiirsan yihiin Soomaaliland ku tiirsan yihiin jabadeed way SSB waxay ku tiirsan tahay Soomaaliland sida SSC inay goosato go'aankeedu maaha mar walba waxay ku tiirsan tahay oo garab u tahay oo ku fadhida saldhigga Soomaaliland way afayeen waxa dadku ay si weyn isu weydiinayaan een ya fankareeyaa ciidankan waxaan u leenahay tijaari iyo qurbo joog badan waan u leenahay way tijaar tijaarta Soomaaliland ugu weyn waa tijaarta way de qurbo joog fara badan waan u leenahay way dehantina waan u leenahay way markay hantii noqoto hay'adda abena la yiraahdo arintaa dinnimo waa su'aal yar oo dhowtaas way markay hantii noqoto hay'adda abena la yiraahdo suudigana yaqaan ma way joogtiyada bixisa ganacsatadeeda bixiya aan rirmiigayaga bixiya waan u leenahay hantii aanu ku fankareysan ciidamada yar waan haysan way wararka ugu dambeeyay ka imanaya in labada degmo ee deriska Abu Hoodle iyo Qorilugud in ma fiicnayn in maalmada shalay ahayd halkaas nin baa lagu dilay in siday dhacdadaasi u dhacday ninka geeridiisa waa laga sheegay aad iyo aad baan uga xumahay waan u tacsiidaynaa arurtiisa halka bay joogtaa argeysa sagaal arur ah iyo hooyadooda oo kulamaan 12 ka qof buu ka tagay ilaahay waxaan uga baryaa markii hore aan tacsi u dirayaa aan ninka maalkiisii la dhacay ee xaqiisii la qaatay aan ila dulmiyay qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo family uu ka baxay dhamaan aan beeshii uu ka soo jeeday yaanaga bayna ilaahay samiriyay iman saadiq naga siiyo waxaan kaloo halkan tacsi u marinaya uga faa'iideysanaya waxa dhintay odayaasheeda kamid ah maxamed xuseen dheeres maxamed xuseen saciid ilaahay isagana ha u naxariisto waa wuxuu ahaa tiir adag oo reerkayga odag reerkayga ilaahay ha u naxariisto waxa kale oo dhintay oo halkan lagu aasay isagana nin dhaawacii
يريد كي عروت يريد اللي يقول لي يبين كده يطلع سوقي إن داوي عيكا مدا باي سجنا لنتي وهل كان كل نتي لايا من عريستو وحا كلو هل كان نسني تلاقيت كتيرانين غير كا ودوري 28 من تلاقيت كتير انتي سلا اسكو ايو ciidamada qaranka kamidaha qaybta 20aad guutada ee diinka ilaahay isagana isimriyay iimaan saadiqa allah naga siiyo waxa halka ciilaf waan eeriyada ku dhintay ciir gaabo niman iska daba dhintay oo saddexaha oo iyagana dil gacan sukeeyay ku baxay iyagana aad iyo aad geeridoodii waan ka xumahay taasibaan u diray qoyski iyo qaraabadii kuwii ay ku bixeen iyo kuwii ay ka bixeenba taasibaan iyagana u diray labada beeloodba way ilaahay dhammaan samiriyay iman naga siiyo ninka waxa loo dilay si wuxuushnimo ah yuusuf waadad suwaashi nin ganacsadaha buu ahaa nin miskiina buu ahaa nin caruur yar yar oo milcisi halkan u joogta buu ahaa waad arkaysay jawaabaha laga bixinayay iyo hadallada ayaan laga hadlayay intaba waad arkaysay waxaanu gayin baa lagu dilay waxaanu qasban baa lagu dilay waxaanu ahayn baa loo dilay way ninka wanda ka xunay aad iyo aad baan u xunay way een ciidamada madaniga ah ee aad horfadhiyaha u tahay adigu iyo jabhada laxsaanood inta ugu badan hajabaad ba hawada isu marisaan deegaan muna waa la idinka haystaa maxaa idinka meel yaalla yuusufow hanjabaadda marka hore ciidamadu isu hanjabayaan ukrain iyo aad maqlaysay intii ay ruushku isu hanjabayeen aan hanjabaadda horta waxa ugu xumayd nin ina jabuutaawi la yidhaahdo markuu irbada daraag iskaa doonanaya yidhaahdo xashkan qabanaya reerkoodna saa kaga raali yihiin ay xaaji ku sheegaan wuxuu ku hadlayay aad maqlaysay abar jeclaa madaxduubna kaga dishay 200 nin wuxuu saajanayay waxaan u dhowey wuxuu habar jeclayna saarayay waxaanay qadin waxay u noqotay carabkooda reerka waxaa aad iyo aad iyo aad ugu macaanaaday oo malabka uga macaanaaday reerka laya magac laya abar jecl waxaan rajaynayaa insha allah dhowaan inay dacar u dhadhami doono sidaan rajaynaya ilaahay ka rajaynayo way hanjabaadduna way jirtaa dee waa la isu diraa in ciidamadu isu hanjabiya way deegaama seenda laga haystaa ma jirto way waa sida buqdharkayn halkee ayay ku dambaysay buqdharkayn buqdharkayn way jirtay marna laga qabsaday laakiin iminkana lagama haysta way iminka nalagama haysta haddaan idhaahdo xoog baanu ku caabinay waa been sax laakiin buqdharkayn iminkana lagama haysta oo iminka magaaladii way dhisan tahay oo dadkii lahaaba ma dhisnaa iyaguna ma joogana anaguna ma joogna waa faran wey waa jiid way ciidamada u dhaxaysa jiid cagaaran baa la yidhaahay way iyagiina ma joogaan annagana ciidankayagu mar buu tagaa iyagana ciidankoodu mar buu yimaadaa way magaaladaasi waa jiid laakiin insha allahu gacantayada kusoo noqonaysaa waana la dhisayaa si degdeg ah ciidamada militariga ah iyaguna galbeedka gobolka soo fadhiya wada shaqayn intee le'eg baa idinka dhaxaysa waayo saanu wada shaqayn nooga dhaxay way yaa dhalay ciidamada SSP waa faracul ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa dhashii ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland yuusuf wax su'aalaha kuma ka arin baan u malaynayaa cabdi een waxaan wax ka weydiinayaa xaaladda doorashooyinka ee Soomaaliland oo la bilaabmay deegaankaaga si weyn baa loogu xisaabtamaya wuxuuna ka mid yahay deegaamada guusha go'aaminaya ma kulbiye iyo jeegaanti baa wali sii ahaanaysaan mise isbeddel baa samaynaysaan yuusuf oo jeegan iyo weegan baa jira wax la yahay jeegan iyo weegan way jeegan baa jirtay wax laga daba sameeyay wax la yahay weegan way anigu reer baan deey imika oday u ahaayo inaan xusbi sheegtaa iguma haboona oranna maayo xusbigaasana 10 urur iyo 3 xusbi baa lagu kala jiraa 13 ka way nin qolo xusbi ku jirta kaga farxin maayo 12 ka caraysiin maayo laakiin siyaasiinta reerka waxaan leeyahay nimba tacabkii toogay ka meel way iyo walba hadhu baa halka u yaalo waa wixii laga galisa waa wixii u yaalay deegaanka deenan walba farinta ugu dambeysay aad u direyso shacabka reer Soomaaliya isku xirnaada baan leeyahay dantiina iyo deegaankiina ka adkaada baan leeyahay waxa lagu soo duulay midnimadiina qaranimadiina iyo jiritaanka Soomaaliya wabillahi tawfiq aad baan intaasi waxa ku dhan daawadayaal wareysigii aan la yeelanayay afhayeenka beelaha habar jeclo maxamed cawil siyaarag oo aan kula kulmay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland tan iyo intaynu wareysi kan la mid ku kulmi doono waxaan idin leeyahay nabadgelyo